wararka ka imaanaya magaalada doolow ee gobolka gado ayaa kusoo waramaya in halkaasi uu ka dhacay maanta weerar ay maleeshiyaad hubeysan ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen saraakiil uu hogaaminayo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya gaashaanle xasan cali nuur shuute oo dhowaan gaaray magaaladaasi weerarka lagu qaaday mas-uuliyiinta ayaa waxa uu ka dhacay garoonka diyaaradaha degmada doolow waxaana fuliyey sida ay wararku ay sheegayaan maleeshiyaad ku heeb ah afar qof oo loo maxkamadeynayo dilka taliyo ciidan oo dhowaan ka dhacay isla gobolkaasi maleeshiyaad ka weeraray garoonka diyaaradaha degmada doolow ayaa diidan in xubnaha ku eedeysan dilka taliyaha maxkamadeentooda loo soo wareejiyo magaalada muqdisho weerarkan oo socday daqiiqado kooban ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray askar ka tirsan ciidamada dowlada soomaaliya iyo kuwa itoobiya waxaana sidoo kale jira khasaare so soo gaaray dad shacab ah wararkii u dambeeyey ee aan ka helayno degmada doolow ayaa sheegaya in xaaladda garoonka ee degmadaasi ay degan tahay isla markaana amniga guddoomiyaha maxkamadda iyo saraakiisha la socotay ay la wareegeen ciidamada dowladda itoobiya gudoomiyaha maxkamada ciidamada qalabka sida gaashaanla sare xasan cali nuur shuute ayaa doolow u tegay kiiska dhame maxamed awees oo ahaa taliyihii ururka labaatan iyo sideedaad ee ciidanka xoogga dalka kaas oo lagu dilay qarax loogu xiray sariirtiisa sarkaalka la dilay ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu saaxiib dhow la ahaa taliyihii nabadsugidda ee gobolka gado bakaalkooke oo isla qarax lagu dilay dabayaaqadii sanadkii hore dhanka dowlada soomaaliya ilaaya hadda ma jiro wax war ah oo ay ka soo saartay weerarkan ka dhacay maanta degmada doolow ee gobolka gado islamarkaana lagu qaaday saraakiisha uu hogaaminayo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada maryan maxaa rabtaa hay waabilaabata ma diyaar baa raashinka maba karin macbuudko maxaad ka wadaa mabalecair او أوو هدم كفاي مروى فتيلة السنتر ورومانة الرياضة بينا ما قرن مروى وحارمت كليا إي كذا بينكرت الرياضة أفكار <applause> و قوي